gudoomiye maadsan tahay xildhibaanada sharafta leh howlwadeenada ciidamada amniga ee soo gaaray dhamaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii sharcigan haddan naloo qeybiyey waa sharci u baahan in laga doodo laga hadlo laakiin waxaan rabaa inaan in yar ka hormarsado oo ah arrinta xasaanadda xildhibaanada qodobka 7-aad farqadiisa 1-aad ee dastuurka federaalka iyo xeer hoosaadka qodobka 9-aad farqadiisa 1-aad intuba waxay leeyihiin golaha dhibaato kama soo gaari karto xildhibaanka fikirka uu ka soo jeediyey golaha shacabka hortiisa wax dhibaata oo ka soo gaari kara ma jiro sidaa la socotaan 5 maalin ka hor meeshaan waxaan ka soo jeediyey oon kaga hadlay dhibaato ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd in xabsigii dhexe la galay dad lagu laayay dadna aan loo soo xirin dadna aan xilka laga qaadin lagana hadlin waxaa ku xigtay 2 maalin gudahood in la galay kafeegii ku yaalay top coffee dhibaanka ha ku wareerin dhibaanka ha ku wareerin arrintan codsigii uu soo jeesay baa jirtay ma idin sheegin daraada dhibaato la soo gudboonaday qodob ajantaha ka bedelana cabashaa meesha ku gudbaysanaa buu yiri ajantihii maaha waxa ka hadlay dhibaato asiga ku dhacday waa saa uu la socdaa gabayso walaalkii waxaa jirtay in la galay top coffee oo dhalinyaro banooni fiirsanaysay iska damaashaadaysay la galay dad lagu laayay lagu dhibaateeyey ilaa iyo haddeena aan mas-uuliyad la qaadanin oo cid loo soo xiray cid xilki laga qaaday cid la dhibaateeyeysan jirin hawshiina ay si caadi isaga socoto markii aan ka hadlay oo meeshaan ka baxay ayaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dalkan howlahaasna qaabilsan uu telefoon ii soo diray asagoo sheegaya ugu yiri ashabaab miyaa tahay maxaa uga hadashaa dadkan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhibka jira waxaan ku yiri ashabaab maahi laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga mas-uuliyada iga saaran waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa maanta kadib haddaa ka hadasho madaxaan kaa toogana waa ogahay inuu sii toogan karin tabarteedana uusan lahayn laakiin hadalkaas waa ka dhacay waana yimid marka waxaan rabaa maalin kale uga hadli doonaa sida gudoomiyaha uu sheegay maya okay waa arrin qodobaysan oo dastuuri aan rabaa inaan idin hor keeno kadibna aad shaqadiina qabsataan idinka waa soo diyaarinayaa isniinta kama dambaynoot haddii ilaah yiraahdo marka waxaan rabaa inaad horta taas iyada aad ogaataan waa warbixin hadda ka horna 275 xubnood oo baarlamaan ka mid ah waa iyuu ku soo diray whatsappka aad wadaagtaan kulid taasaan uga baxayaa anigana kulley waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ninkan waa qurba joogo waa cabsanaya laakiin nin cabsada oo la cabsi geli kara inaan ahayn abaasha ka qirayo maanta waxaa kaloon qayb ka ahaa mooshinka wax kabedelka loogu sameynayo ajendaha maanta kaas markii la gaaro laga hadlay helbaan kaas markii la gaaro laga hadlaya dhabkaa waa gudbaysatay kaas maarta meesha ugu harxaa Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 haddaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 gees
جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفر جيس شركة إسجارسين تسامتل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلينكرو